kusoo dhawaada warkaa been maalin sida mid iyo fadlan hadii anagu cusubta subscribe sarqon beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ma jumcaha isoo galay suqada baxa siyaasiga ay noo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah Cali Nuur Salaad oo ka baxay ololaha doorashada qeyre isla markaasina iska casilay qeyre oo meel cidla ah kusoo dhacay hase ahaatee wasiirkii saaxiibka dhow la ahaa ra-iisul wasaare qeyre oo muddo dheer kadib dalka dib ugu soo laabtay agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali qeyre cali nuur salaad ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba isaga haray ololaha uu wado musharax xasan cali qeyre oo isku soo taagay xilka madaxweynaha ee afarta sano ee soo socoto cali nuur oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow qeyre ayaa shaqada ka tegay maalmo kadib markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre kadib iscasila uu ku dhawaaqay cali nuur salaad ayaa waxaa lala xiriiriyey inuu qeyb ka yahay ololaha uu doorashada soo socoto ugu jiro mudane xasan cali qeyre agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegay in uusan hadda qeyb ka ahayn ololaha uu wado qeyre wuxuuna carabka ku dhuftay in markii horeba uusan u shaqaynin shaqsi balse uu ka tirsanaa xafiis dowladeed sida uu hadalka u dhigay waxaan ka shaqaynayay xafiis dowladeed ee shaqsi uma shaqayn nin ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cali Nuur Salaad hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ololaha uu doorashada ugu jiro qeyre ka bilaabay wadamada deriska ah sida Jabuuti iyo Kenya uu booqasho ku tagay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa rumaysan in qeyre uu waayey xubno firfircoon oo uu lafdhabar u ahaa ololihii doorashada ee uu ku doonayey xilka madaxweynaha qaranka si kastaba ha ahaatee qeyre ayaa iminka Kenya waxa uu joogaa sidii halkaasi oo ugu soo jabhadayn lahay kursiga madaxweyne ina farmaajo oo ku raaxaysanayo hase ahaatee dowladda Kenya ayaa uu saaxiib la noqday isla markaasina xildhibaan mar uu la shiray ama sanataro waxa uu sheegay in ay ka caawiyaan sidii uu kursiga ugu toori lahaa madaxweyne farmaajo dhinaca kale wasiir aad ugu dhow qeyre oo Muqdisho kusoo laabtay waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay sii hayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo muddooyinkii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa wasiirka ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha aadan cadde waxaa si diiran u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad kale oo aad u fara badan ama taageerayaashiisa ahi xildhibaan Ducaale oo ka mid ahaa rag aadka ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre si weyna uga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey ayaa muddooyinkaani ka maqnaa dalka siyaasiyaha wasiirka amniga oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow qeyre ayaa la hadal hayaa in uu ku jiro wasiirada xilkooda waayi doona marka la soo dhiso xukuumadda cusub wasiirkani ayaana shaqeyntan iyo markii qeyre baxay kadib markii awooddiisa la xadiday soo dhaweynta maanta garoonka diyaaradaha aadan cadde loogu sameeyey siyaasiyaha wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay ahayd dhoola tus uu isku muujinayay wasiirka oo loolan adag kala kulmaya xilligani filla Soomaaliya dhinaca kale guud laabay oo ku laabtay Jowhar iyo dowladda federaalka oo ku adkaysanaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guud Laabe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guud Laabe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed Xildhibaano wasiiro iyo dadweyne aad u fara badan intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa loo galbiyey dhanka xarunta madaxtooyada halkaasi oo ku bilaabi doono kulamo wada tashi ahi Master Guud Laabe ayaa ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle ee afarta sano ee soo socota isagoo maalmihii u dambeeyey taageero ka raadinayay dowladda dhexe dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la qabanayo doorashada Hirshabeelle iyadoo aan xal loo helin tabashada beesha ugu weyn gobolka Hiiraan waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la gudagalo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle socdaalkiisa magaalada Jowhar ayaa waxaa sidoo kale kusoo aadaya xilli uu ismariwaa ka taagan tahay doorashada Hirshabeelle kadib markii uu dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ka hor yimid jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamo ee maamulkaasi sidoo kale madaxda Hirshabeelle ayaa ku kala aragti duwan arrimaha doorashada waxaana dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Cismaan Barre Maxamed uu shaaciyey in doorashada ay waqtigeeda ku dhacayso walow haatan la joogo xilli loo asteeyey isla markaasina uu dhammaaday muddo xileedka maamulka hadda jira Hirshabeelle ayaa wajahaysa duruufooyin isbiirsaday sida amni xumo dhaqaalaha oo aad u liita fatahaado khilaafaadka dhanka maamulka ah iyo dhibaatooyin kale oo lugaha qabtay horumarka maamulkaasi oo ah kan ugu yar dowlad goboleedyada dalka ka jira
dibadbax xooggan oo ballaaran oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Dad caraysan ayaa isugu soo baxay, isla markaasina ka cabanaya wadooyin qaar la xiray oo muhiim ah, isla markaasina darawalada gaadiidka BL-ka ayaa cabasho aad u culus ayaa soo gudbiyey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhigay degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaashaasi oo u badnaa darawalada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen jidadka weli xiran ee caasimadda, qaar cusubna mar kale la xiray. Dadweynaha dhigayay dibadbaxa ayaa isugu soo baxay isgooyska X Control Balcad Soos iyo xaafadda suuqa xoolaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan dhagaxaanta dhowaan lagu xiray qaybo badan oo ka mid ah waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in gaadiidka BL-ka loo ongolaado jidadka weli xiran ee muhiimka u ah BL-adaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furay qaar ka mid ah jidadka, gaar ahaan Maka Al-Mukarrama iyo tan Wadnaha. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa 3 sano ee lasoo dhaafay ka cabanayay xirnaashaha jidadka oo ay dhagaxaan ku gooyeen dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa cabasho cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cabburinayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan darawallada ka shaqeysta halkaasi. Isla jidadka Muqdisho ayaana ku jirnaahay dhagaxaantii laga qaaday jidadka Muqdisho oo ay beddeshay caqabad cusub, isla markaasina qayladhaan ayaa ka soo yeertay shacabkii Soomaaliyeed. Inkastoo la qaaday guud ahaan dhagaxaantii la dhigay waddada Wadnaha ee magaalada Muqdisho, isla markaasina munaasabad lagu furayay waddooyinka xirnaa talaadadii lagu qabtay Muqdisho, ayaa haddana waxaa weli adag marista waddooyinkaasi. Wadayaasha gaadiidka BL-ka, kuwa wada gaadiidka waaweyn iyo darawallada gaadiidka raaxada ahay ayaa sheegay in askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku sugan waddooyinka la furay ay gaadiidka ku amrayaan in ay laabtaan haddii aysan bixin lacag ay ku sheegeen qorrax joog, taasi oo loola jeedo laaluush cad, isla markaasina haddii aadan bixin gebi ahaantaadu waa laabanaysaa. Qof ka mid ah shacabkaasi ayaa yiri shalay iyo maantaba waxaan dhowr isgoys ku soo maray lacag celcelis ahaan gaaraysa $9 haddii aadan bixin ma gudbi kartid, sababto waxaa muuqata in weli uusan dhaqan gelin amarkii dowladda, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho kana tirsanaa darawallada gaadiidka raaxada ku wata magaalada Muqdisho. Marka hore waxaa lagu weydiinayaa aqoonsi, kadibna waxaa laga rabaa qorrax joog. Haddii aad diido, waxaa lagu leeyahay jidad kale aad ama Sanca ama isgoyska Hebel, mana lagu sheegayo sababta arrintaasi. Waxaana fulinaya askarta oo keliya ma arkin taliye, ayuu yiri qof kale oo ka mid ah darawallada gaadiidka Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay, bixinta lacagta laaluushka ee waddooyinka lagu maro waxay ahayd mid caadi ah, balse hadda waxay arrintani uga bedelan tahay kuwii hore in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la furay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada Muqdisho dhan walba waa ay ka dhibaataysan yihiin waddooyinkii haddii la furay, weli waxaa taagan askari u taagan laaluush. Dhinaca kale, ciidamo loo tababaray galmudug oo gadood uga baxay Dhuusamareeb, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka galmudug oo xalay ka gadooday xero ay ku jireen oo ku taala magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay gaareen degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo sida la sheegay wata 5 gaari oo kuwa dagaalka ahi, ayaa waxaa la sheegay in uu gadoodkooda salka ku hayo khilaaf u dhexeeya wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fakh iyo xildhibaanada laga soo doortay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ka gadooday xero ay ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka mid ahaayeen maleeshiyo beeleedyada horay uga sugnaa magaalada Gaalkacyo, balse wasaaradda amniga galmudug ay tababartay iyaga oo noqday dufcaddii ugu horreeyay ee ciidamada daraawiishta galmudug. Wararka laga helayo degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi ku wajahan yihiin xildhibaan Yunis Shaare oo ka tirsan baarlamaanka galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqameedyada gobolka Mudug si arrintaasi xal rasmiya looga gaaro.